بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سو هذا كسو دو هذا قبتي سكول اوف انجليش وحان في العدمان هنا عاف ما ضغطان الحمد لله انا سيدو كلو عاف ما ضغبا وحان هل كان اذن سو دقنا عشر انجليش وطيحانا عشر كان انقاذنا هنا نمان توحو نقنا يا ان شاء الله عشر conversation about love وعشر حساب وعشر ادي ادو حساب ان شاء الله سان رجينا لغانا فايدي دونو عشر كان وحو كساب سنهاي وذا شاكيسي conversation about love معناها هو عشر وذا شاكيسي about كساب سن love جعلك ما انت جعلك يا محكا برانينا دادك هورو يقينا إيا دادك عن أقونين با ما انت عركي دونا إن شاء الله محوية جعل مركا conversation about love وجعل وذا شاكيسي كساب سن جعلك مركا love وجعلك مركا شاكذا نعرقنا وجعلك كهالله يسو waxaan leenaa marka cashirka laba qof oo ayaa ku sheekaysanayso oo su'aal iska weydiinayso oo jacaylka ku saabsan marka bal aan guda galno aan bal wada aragno insha Allah waxaan idin ka codsanaynaa hadii ay tahay booqashadaadii koowaad ama markii kuugu horeysay fadlan insha Allah subscribe sar like na ku dar insha Allah siina share garay bismillaah marka cashirka su'aasha koowaad oo ee ah qofka ugu horeeya ayaa su'aal weydiiyay wuxuu dhahay bal bal saaxib ay ka dhiganta hi friendly macna hello bal haye saaxib oo dhahay bal waa saaxib marka friend ay la macnaa tahay hello haye oo dhahay bal saaxib today maanta I am eager waxaan aad ugu kululahay I am eager mahay waxaan aad u daneynaa macnaa ma aad ugu kululahay to have interview in our race kula yeesho you adiga about ku saabsan love jacaylka aan ku celiyo hello bal haye saaxib oo dhahay today maanta I am eager waxaan aad ugu kululahay to have interview interview our race interview marka waxa laga wada waa wareysi marka erayada oo farta madawga tiqda aan ku qornay si gooni ah ayaan idin kugu calaamaynay lacala hadii ay kugu cusub yihiin si aad si gooni ah ugu barato insha Allah marka I'm eager waxaan u kululahay to have interview in a wareysi kula yeeshay you adiga about ku saabsan love jacaylka because maxayelo a girl gabar ayaa baseled me i xujeysay after I had said kadib markii aan dhahay I love you waan ku jeclaa erga basel marka maxaa waye xujo way wax xujeysay macnaa way xujeysay leey gabar ay xujeysay after I had said kid markii aan dhahay I love you waa ku jecel markaan dhahay ay xujeysay leey so have you got a chance fursad ma leedahay maanta waxaan rabaa inaan jacaylka wareysi kaala yeesho sababtuna waxay too leeyahay gabar ayaa i xujeysay markii aan dhahay waa ku jecelahay marka wuxuu leeyahay fursad ma helaysaa aan kaagala hadlo ama kaagala munaaqashado jacaylka wax ku saabsan yes or they ha I have good enough time waqti igu filana hela hawlee to spare with you aan kula qaato adiga spare with maxaway la qaadasho waqti oo dheeraad oo adiga kula qaato waa hela hawdee so let the cat out of the bag maxaway macnaha let the cat out of the bag waa hada alfreso isla socdo waxaana laga wadaa daaha ka qaad waxa hayso macnaha uncover shaaca ka qaad bal suurid aan aragnay wuxuu dhahay marka thank you horta waa mahadsanta a lot in badan maadaama aad waqti isiisay aad u mahadsanta fasti marka ugu horeyn what is love jacayl horta muxuu yahay marka ugu horeysa bal jacayl noo qeexa leh okay b qofkan marka muxuu ku jawaabay lots of various answers jawaabo kala duwan eriga various waa kala duwan waa marka jawaabo kala duwan ayaa waa given to ayaa laga bixiyay bal love jacaylka jacaylka wuxuu leeyahay horta jawaabo badan oo kala duwan laga bixiyay but lacking the exact answer jawaabta saxda ah exact maxaa lagu wadaa marka waa sax jawaabta saxda ah is wuxuu yahay love jacaylka is the happiness of life waa macnaha farxadda nolosha happiness waa farxadda of life ee nolosha aan ku celiyo lots of various answers maxaa waay answers waa jawaabo marka jawaabo kala duwan ayaa waa given to laga bixiyay to the love jacaylka but lacking the exact answer jawaabta saxda ah ayaa is waxay tahay love jacaylka is the happiness of life maxaa waay waa farxadda nolosha okay wuxuu leeyahay marka is there any research ma waxaa jira wax oo baaritaan ah research cilmi baaris oo made on lagu sameeyay how love sida jacaylka expands oo ku fido ama oo ugu fido to the entire body jirka macnaha to the entire human body jirka bini'aadamka oo idil macnaha sida oo ugu fido cilmi baaris lagu sameeyay ma jirto aan ku celiyo wuxuu leeyahay is there any research ma waxaa jira wax oo cilmi baaris made on lagu sameeyay how love expands sida uu jacaylka ugu fido erga expands waa ku fidid oo ugu fido to the entire human body jirka bini'aadamka oo dhan sida uu ugu fido qaab oo cilmi baaris lagu sameeyay ma jirto uu leeyahay okay maxuu ku jawaabaa marka really xaqiiqda there is no research ma jira uu leeyahay wax cilmi baaris made on lagu sameeyay
it jacaylkaas aan ku celiyo really xaqiiqdii really maxaa waay xaqiiqdii ama run ahaantii there is no research ma jiraan uu leeyah wax cilmi baarisa made on it lagu sameeyey jacaylka but laakiin it is believed waxaa la aaminsan uu leeyahy ama waxaa la rumaysan yahay that is one of inuu yahay mid ka mid a the fatal diseases macnaha cudurada dilaag ah fatal waa dilaag marka wuxuu leeyay fatal diseaseska inuu ka mid yahay laakiin la aaminsan yahy uu leeyahy laakiin wax baaritaan gooniya lagu sameeyey ma jirto okay su-aal xigta xigta waa la weydiiyey waxaa la weydiiyey what are the septomis of love septomis waa calaamadaha of love jaceylka lagu gartay maxay yihiin what are the septomis of love maxaa waay calaamadaha jaceylka lagu gartay maxay yihiin wuxuu ku jawaabay marka love jaceylka is famous for wuxuu caan ku yahay love jaceylka is famous for maxaa leena wuxuu caan ku yahay lagu gartaa insomnia qofka inuu hayo koo hurdo la-aan hurdo qofka ma laga arkayo macnaha hurdo la-aana ku dhacayso sidoo kale hunger strike maxaa ku dhacay cunto kasoomid hunger strike maxaa waay cunto kasoomid macnaha cuntadiina wuu kasoomayaa worrying endless thought maxaa waay fikir aan dhammaad lahayn worrying waa welwel endless thought maxaa waay marka waa fikir iyo welwel aan dhammaad lahayna wuu leeyahy sidoo kale wuxuu leeyahy leeyahy night maya qarow habeenkii qofka wuu qarwa macnaha wuu soo booda aan ku celino love jaceylka is famous for wuxuu caan ku yahay insomnia hurdo la-aan insomnia maxaa laga wadaa waa hurdo la-aan hunger strike strike maxaa waay hunger strike waa cunto kasoomid worrying endless thought fikir aan dhammaad lahayn aan night maya iyo habeenkii qofka inuu qarwo intaas ayuu caan ku intaas uu caan ku yahay uu leeyahy okay su-aal kale la weydiiyey wuxuu yihaha haddana das it have a cure daawo ma leeyay waaye das it have a cure maxaa waay daawo ma leeyay das it have a cure daawo ma leeyay wuxuu dhahay marka some people dadka qaar belief ayaa waxay aaminsan yihiin that it does not have a cure inuusan daawo lahayn but laakiin i am against that taas waa kasoo horjeedaa uu leeyay i am against that maxaa waay taas waa kasoo horjeedaa uu leeyay it has a cure daawo waa leeyahy uu leeyahy and it is cure daawadiisana is waxay tahay to get inaa hesho the one you fail in love qofka aad jeceshaa the one qofka ama midka you fail in love fail in love maxaa waay jeclaasho qofka aad jecesha waa inaa hesho uu leeyahy daawo kale ma laha daawadiisu waa taasa okay su-aal kale aa weydiiyey waxaa la leeyay who is fragile yaa u nugul erega fragile maxaa waay yaa u nugul ama yaa u jilcan for love jeceylka men and women naagaha iyo nimanka ragga iyo dumarka yaa macnaha jeceylku yuu horta ku dhacay ogya who is fragile yaa u nugul ama yaa u jilcan for love jeceylka men and women men nimanka waay men womenna waa haweenka yaa u jecel labadaas yacnaha yuu horta ku dhacay ogya muxuu leeyay marka love jeceylka can be felt waxaa dareemi kara by a man ninna wuu dareemi karaa women naag aged xataa dadka duqooshaha even animals xayawaanada xataa jeceylka waa ku dhaca uu leeyay aan ku celina laf jeceylka can be felt by a man in wuu ku dhici karaa women naag wuu ku dhici karaa aged dadka duq ah ama duquuda wuu ku dhici karaa even animals xataa xayawaanaadka xataa waa ku dhici karaa thanks for your time waqtigaaga waa ku mahadsanta uu leeyahay aad isiisay you are welcome adigaa mudan okay hal mar aan kusoo celinaa qaybtan waxaa leenahay really xaqiiqdii there is no research ma jiraan wax baaritaana made on it lagu sameeyey but laakiin it is believed waxaa la aaminsan yahay that is one of fatal diseases inuu ka mid yahay cudurada dilaag ah okay what are the symptoms of love alla waa maxay macnaha calaamadaha lagu garto jacaylka muxuu ra love is famous for wuxuu caan ku yahay insomnia hurdo la-aan hunger strike cunto kasoomid worrying endless thought fikir aan dhammaad lahayn and night may iyo habeenkii qarwo das it have a cure daawo ma leeyah hoole some people dadka qaar ayaa belief waxay aaminsan yahay that it does not have a cure inuusan daawo lahayn but laakiin i am against that taas waan kasoo horjeedaa uleeyay it has a cure daawo uu leeyahay and it is cure daawadiisana waxay tahay to get inaa hesha the one you fail in love qofka aad jeceshay who is fragile for love yaa u nugul jacaylka men and women ninka nimanka iyo naagaa wuxuu li laf marka jacaylka can be felt wuxaa ku dhici karaa ama dareemi karaa by a man women aged even animals muxuu ku dhici karaa huleeyahy nimanka ha noqdaano naag ha noqdo dadka duqoog ha noqdaano even xayawaanada thanks for your time waqtigaa waa ku maasanta uu leeyahay you are welcome adigaa mudan ayma soo dhaawo marka insha allah cashirkii halkaas ayuu noogu egyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh